madaxweyne ku xigeenka khaatumo maxamuud cali cabdillaahi caananuug oo ku sugan dalka ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan somalilan iyo weliba muranka ka dhashay komishinka cusub ee somalilan iyo heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda siyaasadeed ee somalilan ee u dhaxaysa xukuumadda somalilan iyo xisbiyada mucaaradka oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareereysa islamarkaana wejiyo kala yeelanaysa madaxweyne ku-xigeenka khaatumo madaxweyne ku-xigeenka khaatumo ayaa sidoo kale sheegay in xisbi afraad loo baahan yahay maadaama buu yidhi xisbiyada somalilan keliya ay ku kooban yihiin beesha dhexe oo keliya waa sida uu isagu tilmaamaye loona baahan yahay in xisbi afraad la furo isagoo hambaliyeeyey komishanka cusub sidoo kale madaxweynaha khaatumo maxamuud cali cabdillaahi caananuug oo isagu hadalkiisa sii wada ayaa xisbiyada mucaaradka kula dardaarmay in ay u hoggaansamaan shuruucda dalka loona baahan yahay inay garab istaagaan madaxweynaha qaranka somalilan maadaama buu yidhi ay shacbiga somalilan doorasho qof iyo cod ah ay ku soo doorteen madaxweynaha haatan talada dalka haya waa muuse biixi cabdiye welina uu bartanka kaga jiro mudaxileedkiisii kulana dardaarmay mucaaradka inay ilaaliyaan wadajirka iyo horumarka nabadda iyo xasiloonnida qarankani uu ku soo caanamaalay markastana ku dadaalaan tanaasulka kana horreysiyaan dantooda gaarka ah ilaalinta danta guud iyo midnimada shacabka reer somalilan maxamuud cali cabdillaahi caananuug oo isagu uga horrinba arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi xisbiyada inay ismari laayihiin waan ognahay. Waqti dawladdu waliba waqti bay leedahay. Dawladda Muuse Biixi baa iminka maamusha dalkan 5 sano ay leedahay, iyagaa doortay adeeran waa inay 5 sano siiyaan qof kale waqti haddaan la siin doon ma qaban karo. Waxaan qabaa xisbiyadu ee waxa la yidhi inta aadan qofka adigu xisaabeen adigu xisaabeen iyagu inay xisaabiyaan baa fiican. Inta waxay ka hadlayaan baarlamaanku waxay fadhiyaan 20 sano, golaha deegaanku waxay fadhiyaan 20 sano, xisbiyadu intay fadhiyaan marka horta wax isweydiin leh xisbiyadu intay fadhiyaan adeera waxay fadhiyaan iyaguna 20 sano. Marka intaanay dadka xisaabinin iyagu ay xisaabiyaan. Waxaanu leenahay xisbiyadu waa inay ku xisaabtamaan dalkan inuu dowlad loo doortay. Xisbigu madaxweyne ma aha, golihii fulinta ma aha, waa xisbi mucaarid. Xaq buu leeyahay, xaqiisa inuu dhaafo maaha. Waanagu khaatumo xaq baanu u leenahay dalkan inaanu taladiisa iyo dhibkiisa iyo dheeftiisa wax walba inaanu naga weydiiyaanu xaq u leenahay dalgacli. Waxaan u sheegayaa abtiyaashay reer Sheekh Saxaab ama tolkayba waray dalkan annagaa idinka lexe jeclo badan, annagaa idinka lexe jeclo badan wallaahi. Waxaanu leenahay xisbiyada, waxaan leeyahay xisbiyada adeerow ha la sugo waqtiga madaxweynaha, la sugo waqtigiisa, ha loo daayo. Annagu waxaanu raacsannahay oo marba doonnaa dalkaas inuu nabad iyo wada noolaansho walaaltinimo lagu dhameeyo wax walba. Laakiin xisbigu inuu isagu yidhaahdo maya annagu yeeli mayno, dee maaha meel ayuu keligood leeyihiin, dad baa la leh, dadkii la lahaana waa inta lada wax laga siiya. Annagu haddaanu nahay waa raacsannahay xukuumadda iyo siday wax wado. Aad iyo aad baan ku salaamay dalka. Waxa weeyaan oo horta aan waxaa laysku haystaabo aanay wax weyn ahayn waxaa ku tusaysa. Horta annaga khaatum ahaan waa soo dhaweynaynaa komishinka, waxaanuna ognahay inay doorasho ka dhacayso oonu ku jiifno, waayo annaga hadda ka khaatum ahaan waxaanu soo wadnaa aanu samaynaynaa insha allah xisbi ku soo biiraya xisbiyada 3 ah ee iminka ay kala hogaamiyaan 3 nin ee ilmaadeelka ah ee isku reer Sheekh Saxaaqa. Marka annagu arrinta komishinka aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay waa guul, waayo haddii kan la doorto iyo haddii kan la doorto iyo haddii kan la doorto intuba waa isku halkii reeruun. Marka maxaa xisbiga ugu xalaaqaya oo ay odhanayaan may hebel dooni mayno, hebel jeclaysi loo baahna? Waxa weeyaan adeerow kan iyo kala dooran doona waa 2 nin oo reeraha oo wada Somalilandana. Marka arrinta annagu haddaanu reer khaatuba nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xisbigii khaatumo ee Soomaalilan uu soo socdo haddaanu soo samayn doonaa insha allah. Waxaanu leenahay guul, waxaanu leenahay doorasho dhacaysa, waxaanu leenahay doorasho waanu sugaynaa, waanu samaynaynaa, waana ka soo qayb galaynaa annagu xisbiga. Oo hadda xisbi waxa la samayn doonaa insha allah khaatumo ah. Komishinka waxaanu leenahay iyo ragga doorteyba waa hambalyeynaynaa, hambalyo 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 aanu leenahay. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka khaatumo maxamuud cali cabdillaahi caananuug ka hadlay xubno ka soo jeeda deegaanada uu ka soo jeedo ee khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulano ay uga socdeen dalka dibaddiisa iyo waxyaabaha ay daaran yihiin ilaa hadda waxa uu ka og yahay kulanadaasi. Adeero waa jiraan wadahadallo badan baa jiray. Annagu haddaanu reer khaatumo nahay, laakiin heshiis waxaanu la galay Somalilan, oonu ku heshiinay in aanu wax wada qabsanno. Khaatumana waa dad
سمايستي دولد وقت هوري وهذا دورت سنة شلستي ما هو حمانتها بلا مي مركا وذا هذا الكاسي هذا يروحوا هاي استرحان بحين طول يود وذا هذا اللي منه المادير ولا على عمو يعني سياسية وح خاتمة يور ما آخر اسكود السبعي او شران ما شران انه وحنون هاي دولد له مبدأ او اه إنا ولنا هاي برلمان مدحوين كحيقين إيو وزيرو هورنا ودستي دد لان هجيس لقالي دولة الصومالي لان إما كان أي وضان أنا إيا صومال لان إنا هجيس كيف لنو لكن تولي ما إيا صودوين لابنو المادير أموي هذا الخوي إيا شركة ترحان بحنا واحد كلا أو سياسة أما ماخر إيو خاطوما يسكو بيري أما يسكو بيري أما لصمانيا أدر وحان شرين أو دي هدي شتو هراد مغلحي تاسلين تسان كايري gabagabadii maxamuud cali abdullahi aananug madaxweyne ku xigeenka khatmo waxa uu ka hadlay halka ay ku dambeysay heshiisyadii ay wada galeen Soomaaliland waxaanu ku heshiinay reer khatmo iyo reer Soomaaliland oo reer shaqsi xaq iyo wixii dawladda la shaqeeyaba waxa weeye ballan baan u galay in la wada yeesho wax la wada yeesho toogoorsa in wax la wada yeesho in wax la wada yeesho lagu ballamay arintii way socotaa ee wax maarin iyo laba iyo bil iyo sanad iyo laba ku dhamaanayna ma aha waxa waliba de wax leedahay garan wareegto waa wareega soo dhirin dhirban ku jira muhiimadu waxa weey oo hadda aan ku dhaa ku soo celcelinaya ku soo celcelinaya xisbiga aanu sameeyneyno ee afaraad ee Soomaaliland leedahay waxa weey saddexda xisbi ee hadda jira ee ku dagaalamaya ee isku haysta ee adeer iyo uu ni sor fadhiya waa saddex xisbi oo isku reer Sheekh Saxaq si ummada aanu u badbaadinno waxaan u fakaray inaanu sameeyno xisbiga afraad annagu hadaanu nahay dawladdi khaatimo iyadoo dawladda ay hadda dawadiga maqlay wax walba waxay leedahay xisbi waxaanu sameeynaa xisbi la yiraahdo khaatimo xisbigaas oo kasoo qayb galaya doorashada madaxweynaha shata sare soo socota marka uu muuse dhameystiro laakiin khaatimo halkeedii wey dowladnimadeedii aanu kula heshiinay Soomaaliland way socotaa xisbigana waa mid hadda cusub anigu shaqsiyan aan sameynayo oo ah xisbiga aanu hoggaaminayno anagu haddaanu nahay dhalinyarta soomaaliyeed ee ka soo jeeda bariga Soomaaliland maadaama aanu nahay heer waqooyi Soomaalilander u dhashay waqooyi bari Soomaaliland waayo dee indhaha macalina adeer gaali indhaha macalina inay noqoto uun xisbiyadii hal reer xoogaa waa laga fiicayay si marka aanu dhadhan ugu samayno siyaasadii aanu ka dhigno inay ka dhex dhadhamayso siyaasadda isaa ku dhex jiro dhulbahanta ku dhex jiro warsangeli ku dhex jiro gedabuurisi ku dhex jiro madhibaan ku dhex jiro ilaa hoobeeniga dhowr ee gabooye ku dhex jiro ciise ku dhex jiro ileen adeer wixii waa ina dhadhan leedahay test marka imika dhadhan aanu samayna si aanu xisbiya badan u samayno oo ay u dhadhanto siyaasadii ayaanu saa u samaynayna khaatumana way guuleysatay Soomaaliland iyo khaatumana hawshoodii meel fiican oo aad u wanaagsan ayay maraysaa adeer waxa ku soo gabagabeynayaa khaatuma waa dawlad jirta oo sameysan oo dhisan oo weligeed jirtay imika laakiin maakhri iyo khaatuma isku jiray waxaas waa iska sheeg ka aan jirin khaatuma waxay leeyahay Soomaaliland oo ay go'aan la gaadhay waxaan leenahay xisbiga khaatuma guul ee ku soo biiray xisbiyada saddexda afar ku noqon doona aad baan ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba